xaaladda murugsan ee suuqyadalkeena uga jirta si gaar ah Muqdisho oo qaraxyada iyo dhibaatooyinka kale ee ugu badan marti gelisay ayaa ah xanuunka badi dadka ku taagan ee si kasta xal ama dawo loogu raadiyay. Todobaadkii labaad oo xiriir ah ayay dhalinyaro Jimcaha maanta ah Muqdisho ku kulansadeen Qur'aan akhris ujeedkiisu yahay in dibka uu Alle dalka ka saaro. In la durraanto oo Rabbi gacmaha loogu hoosado Qur'aan akhriska ayay halka ummadan ka baadigoobayaan dhalinyaradan oo Jimcihii la soo dhaafay u ahayd markii ugu horeysay ee tallaabadan qaadaan kuna kulmeen degmada Kaaraan. Jimcahan maanta ahna waxay isugu tageen degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Muddo saacad ah ayay 414 ka suurad ee Qur'aanka Kariimka ah ku akhriyeen iyaga oo qaybsaday. Kadibna Qur'aan akhriskii ayay ku xijiyeen salliga suubanaheenna Muhammad nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Kadibna duco ayay aamiinteeday isu raaciyeen oo talada nabadda dalkan Alle ugu dhiibeen. Shacabki marka annaga hadii aan nahay dowrkeenu inaan guriheena iyo reerahaena u xamaalano kaliya mase inaan dalkeenu u fikirno mas'uuliyad ayaa dalka naga wada saaran. Mas'uuliyadda marka hadda waxaan ka fiirinaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala xaqiisa in loo laabto ee aan Qur'aanka la akhriyo la duceeyo. Fikirka nagu soo dhacay waa kaas, Ilaahay subxaanahu wa ta'aala Qur'aankiisa in lagu bariyo wax ka weyni ma jiraan. Galabta meeshan waxaan ku akhrinay 414 Qur'aanka Kariimka ayaan akhrinay. Wax ka fadli badan oo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala lagu bariyana ma jirto. Ilaahay Qur'aankaaga kugu bariyana, Ilaahay Qur'aankaaga kugu bariyana, Ilaahay dalkeena noo hagaaji, Ilaahay dalkeena noo nabadeey, Ilaahay dadka naga dhintay ugu naxariiso, Ilaahay dadka naga jiran oo isbitaalada yaal oo dhaawac Ilaahay ku caafi, Ilaahay kuwa aan maaragtay hanuunsaneyn dad badana saaqdiina ayaa jooga wadanka. Dad marka dalkoodi sidaan u yaalo oo sidaan u burbursan yahay oo sidaan u dhibaateysan yahay haddana fikirkeedii iyo maskaxdeedii aan lahayn oo iska socotaanahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala soo hanuuriyo. Tira ahaan dhalinyaradu waa ku dhawaad 20 balse isu rumaysan inay wax badan bedeli karaan. Waqtiga ayay u horeen in ay iska wareystaan kumanaankii qof ee lagu waayay qaraxyadii dhacay iyo malaayiinta kale ee qaar ku naafoobay, kuwa kalena ku agoon iyo rajo noqdeen wixii soo dhacay. Liibeenta koox Xuseen oo ka mid ah dhalinyarada in ay durraantaan isugu yimid ahna shaqsiga fikirka uu markii hore ka soo maxday sida ay dhalinyarada kale ii sheegeen ayaa sharaxay muhiimadda kulanka Qur'aan akhriska ah. Qur'aankii iyo ducadii iyo maxaan ku raadaa allabarigiiba Allah noo aqbalo waa intii saaxiibada ay sheegeen madasha ama madal loogu duceynayo dalkan dhibaatadu ku raagtay iyo dadka Soomaaliyeed oo ku baaba'ay muddadii 30 sano ku dhowee qabta socotay. Waxaan rabnaa inaan isxusuusino qof shaqsi ah hadduu xanuunsadaa Qur'aan akhris, Qur'aan la saaro, la yiraahdaa qofkan Qur'aan la saaro, maxaad malayn kartaa marka dal intaasoo milyan ay ku nool yihiin oo intaasoo sano dagaal ku jira oo dagaal nuuc kasta oo ka dhacay oo aafo nuuc kasta ay ka dhacday. Waxaan rabnaa inaan u laabano Ilaahayna barino oo dhibaatada naga dul qaado, Qur'aankiisa ku tuugno, dadka ku dhibaatooda ku dhintay iyo ku dhaawacmana u duceyno. Dhibaato imaan doontana Ilaahay ugu xijaabino dalkan xijaabino. Waxaan marka baaqalka ugu jeedin hortaga waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay dadka kulmiye oo maantay garatay inay noo imaado annagoona wicin iyo soo xil qaamay barnaamijka wanaagiisa gartay noo imaadeen. Waxaan rabnaa sidaas oo kale tood cid kasto wanaag jecel dalkan iyo dadkan wanaag la jecel oo maqasho barnaamijka inay ballaariso noo imaadaan halkan ka sii wadno. 17 degmo lagu qabto waxay dhalinyaradani meesha ay ka saareen in ujeedkoodu dhaafsiisan yahay nabad la helo iyo dadka iyo dalka ay u duceeyaan. Wa ta'ala ay maado dhan u sugnatay ee Jimcihii labaad noo suurgeliyay in maaragtay dhalinta reer Muqdisho ay ka duraamato dhibaatooyinka maaragtay guud ee dadka Soomaaliyeed wada qabaan oo iyaguna si gaar ah u saaran yahay inay dadka reer Muqdisho ka durraantaan oo ay garteen inay u duceeyaan walaalahood xaq darrada ku baxay. Waxay u baxeen anaa aqoon kuwa dhaawac ahna in Ilaahay caafiyo, in dhabta Ilaahay naga dulqaado, inta caafimaadka qabtay ee lugahooda ku socotay shaqaysanaysan in Ilaahay dhibaatooyinka ka haayo,
ujeedka ugu weyn ee dadka reer Muqdisho gaar ahaan dhalinyarada ay jamcahan iyo jamcihi ka horeeyay ay u duranteen ujeedkiisa intaas uu ahaa wax ma aragtay siyaasad shaqo ku leh maahan waa dhalinyaro shacaba oo ma aragtay dadkoodii u gartay inay u durantaan xanuunka jiifka ka kiciyay daayirtan ayaa noqday qarixii X control ee 22kii bishii la soo dhaafay ee December 2019kii waxaan weydiiyey masii wadayaan tilaabadan mise halka ay kaga egtahay bismillaah marka ugu horeysa waa maasantiin idaacadda kulmiye oo isla qaantay si isla qaan ah noogu timid inay barnaamijkan maxaa la yiraahdaa naga duubto nagana tabiso fikirkan wuxuu ka yimid dhalinyaro Soomaaliyeed oo soo arkayse dhalinyarada hadlaysay iyo dhalinyarada meeshooda fadhiisa oo ka yimid in dalkan uu u baahan yahay duran in Alla ilaahay xaqiis loo noqdo qaasatan maadaama dhibaatooyin ka dhacayaan ay 77% dhalinyarada yihiin ay dhalinyarada u badan yihiin in Alla loo noqdo ilaahayna maxaa la yiraahdaa jidkiisa marka loo noqonayo waxaa jiro dariiqyo la maraa jiro oo ah in ilaahay quraankiisa lagu baryo 74% la akhriyo ilaahayna loo noqdo in dalkan dhibaatada ku habsatay musiibada ku habsatay in ilaahay ka dulqaado waxaana ilaahay loola noqono wax oo suurtagal ah ama soconaya ma aha fikirkan dhalinyaro ka yimid saa u jeedo dhalinyarada fikirkan jimcadii hore uu yimid oo wuxuuna ku yimid qarxii ka dhacay X control ummada Soomaalida ay ku dhamaadeen dhalinyarada ugu badnaayeen dhor dhalinyaro isku timid oo dhadoornimay dhalinyarana way baabaaday oo qarxna uu dhacay marka waram hadaan maxaa la yiraahdaa ilaahay u noqono oo ilaahay quraankiisa akhrino oo ilaahay aamarino meel isugu imaano saasoo barnaamijkaas ku yimid xageed ku bilowdeen marka jimcihii hore waxaan ku bilownay maxaa la yiraahdaa degmada Kaaraan oo nuu soo dhaweeyay walaalkeen Abshir Kaaraan gudoomiyaha degmada oo iska lahaa qaban qaabadeedii iyo qabashadiisii maantana waatana waxaan ku qabanaynaa degmada Xamar Jijab oo maxaa la yiraahdaa maamulkeedii wax dhamay ogiyeen inaan meeshaan barnaamijkaas quraan qars ku qabaneyno kulankiisa ugu horeysan waxaan ku bilownay degmada Kaaraan ku bilownay maanta waa jimcihii labaad goormay rabtaa marka inaad soo gabagabaysaa ama soo sii socon doono inta dhibaatada dalka ka baxayo insha Allah waxaan rabnaa inaan wadno oo quraan akhriska aan wadno oo jimcaan kasta aan joogteyno inta ilaahay ummadan dhibaatada ka dul qaadayo nasteexa ilaahay ugu bedelo insha Allah dhalinyarada kale ee gobolada dalka ayay ugu yeereen in tilaabadan oo kale qaadaan arinta aan rabeynaa si adkay waxay tahay arinta dhalinyarada joogta gobolada waxaan isleeyahay xilligan oo kale waxyaabo kale iyo fadhi ku diriri waxyaabo kale aan mataqaanaa waqtigan gelin jirnay runtii waa wax cajiib ah in mataqan galabtay deeqada kooban 14,000 aan ku akhrino oo ugu duceyno dadkii dhibaatooyinka kala duwan ee naga soo gaareen arinta dhalinyarada Soomaaliyeed gobolada kale jooga waxaan ka codsanaynaa inay mataqan barnaamijyada noocaan ah qabtaan si mataqaanaa intishaarka barnaamijku uu sii faafo si gaar ah waxaan leeyahay jiray xasanad Allah idinka siiyo tiimkii dhalinyarada ahaa ee barnaamijka noo soo diyaariyey insha Allah waan rajaynayaa in codsigeenaas aad dhalinyaradu nasii ballaariso ay wax ka iman doonaan waa rag ay da'doodu dhaxayso 20 ilaa ugu badnaan 35 sano jir quraanka kariimka ayay ka raadiyeen xalka iyo dawada rasmiga ah ee dhibaatada dalka 30 sano haysata ee qaraaxyada sanadihii dambe ugu daran yihiin lagu soo daal siyaasad gudaha iyo mid dibad lagu daal wada hadallo siyaasadeed iyo mid qabaa'il oo sidoo kale lagu soo daal awood sheegad iyo dhinacyo kale oo badan waana xalka ugu rajada dhow haddii tubtan cagta lagu sii hayo dadkuna ay ku daysadaan sida la rumaysan yahay.